السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته دغيستيال كسو دوادا مركلة برامج كيني شقادا إيا شقالها برامج كين شقادا إيا شقالها نتضباد كان وحاين كسو قادان إنا موضوع لحريرة إري بيحينها لحريرة قوبتا شقادا قوفك شقالها إيا سيدوكال لو شقيها ولي بوحاين ويقي دونا إري بيحين تاسي سيدا ووقيحي أما وحا وكشيغي حيرك شقالها رايدكاهي waxa jirta in erey bixinahaasi qaabka loo qeexayo ay dadku inta badan ay qalad fahmaan haddaba markale waxaan xafiiskiisa ku booqanay agaasimaha waaxda shaqada ee wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska mudane muqtar yusuf maxamed ugu horeen muqtar waxaan ku bilaabaynaa muxuu xeerka shaqalaha raidka ah uu yaqaan shaqale maxaa loo jeedaa bismillaahir rahmaanir rahiim كل ما أنت واحد ندور استاج دهنا قوي نفع فاهم دهنا قطبة يروك هكوان وين بدهم بدمدو كجلا تدك أما برشدة كل رقان شمريد السمال الآن هذا يهين موادرين تا يدتك عشان بكالا برا مركا قطبة داس وحيرك قياحي يقف فاهم سيدو كلنا وحلولة شيء ده شرعيا تلمامية نهدي نكون غنو قضب كادي ويديسي تلمامي شغاله حلولة جيدة شغاله وحلولة جيدة قف كستا وفرية هول أما او قبطة شقو عدلو شقية يعني عدلو شقين ايو او كرد حيو هشيس شقو او بدل كيدا كو قادن ايو مش قايد أما مشاهر كل بس يدد كو يغانا مركا اري بحل كو بحجرة تلمامي oo ka dhaxeeyo heshiis shaqo marka laga hadlayo dhowr qaab oo noqon kara koow qaabka koowaad noqon kara waxa weeye inuu yahay mid qoraal ah labada dhinac ay ku qorteen wixii ay ku heshiyeen ama qoraal ay ku heshiyeen qaabta labada waxa weeye waxa labada dhinac ku heshiin karaan afahan wixii ay isku fahmaan yaani ay ku wada shaqeynayaan qaabta saddexaadna waxa dhici karto marmarka qaar inay signals ama waxa loo yaqaan suldabaalaha ama wax kale qaab kale ay ku heshiiyaan marka saddex qaab oo heshiis ku noqon kara laakiin dadkeenu inta badan waxay fahansan yihiin heshiis marka la soo hadal qaaday inuu yahay mid qoraal oo kaliya wali erbixinta hadii aynu ku sii socono sidoo kale maxaa looga jeedaa loo shaqeeyo taa beddelkeeda tii hore aan tilmaamnay inbay ka soo horjeedaa ama yacni u dhowdahay loo shaqeeyo waxa loola jeedaa cid kasta oo heshiis shaqo la gasha qof shaqaale ah si uu ugu qabto shaqo taa beddelkeedana ku bixiya mushahar ama mushqayad kolba sida loo yaqaano marka yacni waxa weeye qofka cid shaqaalaysiiyey ee bixinaya mushahar ama mushqayad uu yacni ku siinaya faa'iidadeeda qofka shaqaalaha ee shaqada uu qabtay sidoo kale iyadana wax la isweydiin karaa iyadana muxuu xeerku ku qeexay heshiis shaqo sida kuwa ku qeexan qodobka labaad ee erey bixinta aynu maanta ku dhex jirno heshiis shaqo waxa loola jeedaa sida qodobka waafaqsan ee sharciga safagarad heshiis shaqo ah oo ay si xor ah ugu heshiiyeen shaqaale iyo loo shaqeeye inuu shaqo u qabto loo shaqeeyaha shaqaaluhuna ku qaato mushqayad ama lagu siiyo mushahar marka iyadana waxa halkaa ku dhex jirta kelmad sharciya oo yacni marka la macneeyo noqonaysa inay yacni si xor ah u galaan heshiiska si xor ah waxaa markaa meesha ka baxaya heshiis kasta oo lagu qasbay qofka shaqaalaha ah ama loo shaqeeyaha ah inuu qodobo ka mid ah waxyaabaha lagu heshiiyo fuliyo isagoo aan yacni xor ahayn marka qodobkaas iyadana ka dhex fahmi karnaa in heshiisku mar walba ku salaysnaado xornimo iyo mid ka madax bannaan wax kastoo cadaadis ku keenin labada dhinacba haddii aynu shaqaale iyo loo shaqeeyo iyo heshiiskiiba aragnay iyadana wax la isweydiin karaa bal waxa uu xeerku ku qeexayo goob shaqo ama goobtaasi inay tahay goob shaqo waxay ka mid tahay qodobkani qodobada in badan midmidowga ku jira soo noqnoqda xeerka qodobka labaad ee erbixinta ka hadla uu qeexay goob shaqo waxa loo yaqaan waxaanu tilmaamay in loola jeedo goob kasta oo ay ka socoto shaqo oo aan dowli ahayn ama uu ka howlgalo shaqaale
سوى فقصنا حيرك شغاله ريدك مرك اللي سوى فقصنا وحوي عدة وتلقط المامن اللي قلنا قيو قطب كصدحات حيرك أو كهذا حد كعديسي حيرك مرك قاف شقو حلولة شيء ده وقاف كصوها ولك صعته سوى فقصنا حيرك أما سوى فقصنا سيجارة قطب كصدحات حيرك شغاله ريدك وهجاك إذا نحلي سويدين كرا محوي هيك حيتان كمشهر sida uu tilmaamay qodobka aynu ku dhex jirnay imika mushahar waxa loola jeedaa lacagta oo si joogto ah u siiyo loo shaqeeyo qofka shaqalaha muddo cayiman ay ku heshiyeen marka muddada cayiman ay ku heshiyeen waa inay waafaqsanaataa qodobka 32aad ee xeerka shaqalaha raidka oo tilmaamaya faahfaahinta qaabka mushaharaadka loo bixinayo cidda la siinayo haddii qofka shaqalaha maqan yahay cidda uu qaadaysa iyo xaddiga ama qadarka laga jari karo qofka shaqalaha haddii ay ku yimaadaan hawlaha oo xeerku tilmaamay gaar ahaan qodobka 32aad waa hagaag wali waxaan ku gudbi jirnaa in goobta shaqo iyo loo shaqeeyay iyo waajibaadka ka dhalinayay maxay tahay in saacadaha shaqo uu ku qeexay xeerku in xeerku uu ku qeexay saacadaha shaqada waxa uu muddo caadiga ah lagu gudbi jiray shaqada laakiin xeerku wuxuu tilmaamay saacadaha shaqada in loola jeedo ee muddada qofka shaqalaha ku dhex jiro hawsha uu hayo ama shaqada uu qabanayo waxaana ku jira muddada saacadaha shaqada muddada nasashada yaani xeerku tilmaamay gaar ahaan qodobka 10aad oo tilmaamaya 5 saacood kasto xiriir marka qofka shaqalaha shaqeeyay uu leeyahay 30 minit ama 30 daqiiqadood oo nasasho ah muddadaas waxay ku dhex jiraan saacadaha shaqada marka saacadaha shaqadan kuwaas aan ku tilmaami karin laftigooda muddadaas lagu guda jiro hawshi ama shaqadii qofka shaqalaha ay qabanayay de goob shaqo ka socoto shaqalana joogo waxa dhacday in qaladaad ka dhaco ama ay qaladaad farsamo dhacaan dhaawacyo yimaadaan sidaas daraadeed lagu murmo dhaawacaas wal inuu dhaawac yahay ina dhaawac ahayn marka xeerku isagu sidee uu qeexay muxuu ku sheegay inuu yahay dhaawacaas dhaawac goob shaqo sida ku tilmaaman qodobkan labaad ee guda jirna mowduucan aan ka hadlayna maanta dhaawac goob shaqo waxa loola jeedaa waa dhaawaca shaqada ka yimaada ama cudurrada ka dhasha goobta shaqo ee laga hawlgalo marka dadka inay badan wax isku khaldaan cudurrada dabiiciga ah iyo kuwa ka dhasha goobta shaqada ama shaqada qofku gacanta ku hayo marka dhaawac mar wax sababi karta shaqadii marna goobta shaqadu waxay sababi kartaa xanuuno oo qofka shaqalaha qaado mar wax dhici karta qofka shaqalaha isagoo goobtii ku jooga inuu iska qaadi karo xanuuno dabiici sida durayga iyo waxyaabaha la midka marka kuwaas looma ictiqaadinayo ama looma tixgelinayo inay yihiin cudurro ka dhashay shaqadii laakiin cudurrada shaqada ku dhasho waxa weeye haddii ay jiraan tusaale ahaan oo kale warshadaha waaweyn kimikaliska isku qasayaan haddii qofka kasoo gaadho xanuuno ama uu kasoo gaadho dhaawac way noqon kartaa in la yidhaaho qofkaas dhaawacba kasoo gaadho shaqadii uu gacanta ku hayay laakiin dadkan kuwa inta badan isku qaldaan cudurrada dabiiciga ah iyo kuwa ka dhasha dhaawaca goobta shaqada marka dhaawaca goobta shaqo waxa loola jeedaa un waa cudurrada ama dhaawaca ay sababto shaqada uu qofku gacanta ku hayo dee eribixinta xeerka ku jirta aad bay u badan tahay mana wada gaari karnee haddii eribixinta ugu dambeysa aan soo qaadano anshax marin muxuu xeerku yaqaanaa horta anshax marin marka si guud looga hadlayo maleyiga iyo qawaaniinta dhinaca arrimaha shaqada khusaysa waxa weeye in qofka shaqaalaha ah haddii uu ku kaco gef gefkaas laga anshax mariyo iyadoo loo marayo habraacyada ay tilmaameen xeerarka dalka iyo siyaasadaha ama xeer hoosaadyada uga yaala goobta shaqada marka anshax marin xeerku wuxuu yaqaanaa waa tallaabooyinka anshax marineed ee lagu fuliyo shaqaale marka gef shaqada la xidhiidha ay ku caddaato si xeerkan waafaqsan yacni si xeerka shaqaalaha raydka waafaqsan marka anshax marinta kolley wax la maraa nidaam dheer ama hab dheer oo qofka shaqaalaha ahaa ee la siinayo xitaa muddo iyo waqti uu isku difaaco oo yacni kaga falceliyo waxyaabaha lagu eeday inay la doonayo in lagu anshaxmariyo marka tan xoojinaynaa waxa weeye anshaxmarintu way ka ballaaran tahay waraaq la qoro inta badanna waxaad arkaysaa goob shaqo oo quraysa waraaq ay leedahay waxaan ku anshaxmarinay qofka shaqaalaha iyadoon loo marin nidaamkii xeerku tilmaamay marka nidaamka anshaxmarintu mid qoto dheer wuxuu u baahan yahay shuruuc iyo xeerosaadyo ay goobta shaqadu yeelato iyadoo la raacayo xeerka guud nidaamyada uu qeexay ama uu tilmaamay uu leeyahay qaabka loo anshaxmari gaar ahaan
قضبك أفريا فرتناد فرقدها أفراد إلا إيو سديدا ربحنا هان إنت بضان سيدات شاكتين أهاكو وضدكو أي قلد فهمان وحن فيلنا إني معلومات كفيلنا إي كهلان وحبضان إي كبرتين حيركا إنتي لغي سنسي برامجك سيلو قدبو وقدنبين ضدكو مهمل كان ما إنو مقدكا قلو حيركا إي قدبدي سكالدوهن حادثو جيدين ساقيبها هاسي وحيركو قصيه لو شقيها إي شقالها iyo sidii ay dee u bartaan xeerkii inay talaabooyin noocay qaadaan oo maxay sameeyaan aan waxaan soo jeedin lahayn oo markii hore horta dadka ama bulshada jamhuuriyadda Soomaaliya ay akhriyaan xeerka waxay fahmi waayaan in la tashadaan dadka aqoonta u leh ama aqoonta sharci bartay kuwaas oo ka caawin kara inay nuxur qoto dheer oo ma faham qoto dheer ka qaataan xeerka iyo mabaadiidiisa aadiyan wali soo jeedin kara hata qofku sidoo ku heli kara xeerka halku ka heli kara yaa u sheegi kara yaa dee u kala xeeri kara ah xeerka horta markii hore waa la baahiyay waana la faafiyay cid awood u leh ka heli karta internetka dhana ma baraha iyo mareegaha internetka dhaw ku jira marka labaad ha marka labaad waxaan sameeyney application inta cidii awood u leh ee heli karta bulshada waxaan iyada sameeyney application kaas markaa la jaan qaadaya moobilladeena casriga ah inuu sidano intii awood loo bulshada baynu ka hadlayna marka taas laftigeedana qofku soo dejisan kara oo uu ku akhri kara bulshada ku dhaqan goobaha miyiga iyo goobaha kale ee aanay gaarin internetku iyaguna waxay ka dhageysan karaan radio Hargeysa iyo waxa wixii kale sidii kale ay ku heli karaan ama ay yaani ku qaadan karaan fahamka xeerka marka dadaal badan ka lagu jiraano la doonayo in lagu faafiyo laakiin soo jeedintu waxay tahay dadku inay mar walba la tashadaan cid aqoonta u leh dhinaca kale shirkadaha iyagana waxaan soo jeedinaynaa inay yeeshaan dad kala taliya arrimaha sharciga si aanay ugu gafin qofka shaqaalaha xuquuqadkiisa iyo wixii uu xaq u leeyahay aad baad maasan tahay Khalid Maxamed Xasan iyo gudahaan baahda radio Hargeysa oo mahad celinaynaa sida wanaagsan mar walba nolosha shaqeeya وهجاجة دوما هسي هي مختار يوسف محمد تضبعت كان برامج كاني شقادة هي شقالها وانا لسه عسيني يعني جو خالد محمود حسن إسلام ركاسين عيسك كاشن ين ريديو هرجيسة يصير كله وسارد شققلين تعريمها برشدة هي قويس كا هي انت عسين وجدنا تاني تين برامج كان ملدم ده يسوي من دونا مع سداسين بتقليو Shabari, the title.